qiimihii noolka maraakiibtu alaabaa badacada ku soo qaadeen ee barbar ku keenayaan inuu markaa uu qaali garoobo waxaan la tilmaamaa tusaale ahaan container kare gaaban ee 20 feet ka ugu yaraan waxa ku kor dhiba la dhadaa ilaa $700 ka fuudiga dheerna waxa ku biiray ama ku biiri doona lacag gaadhaysa ilaa $1,500 marka korodhka faraha badan la ku kordhaya qiimaha noolku waxa soo kala saaray Soomaaliland ay la soo degto oo aday tahay cuntooyinkii aday tahay shidaalkii aday tahay wax walba Soomaaliland muxuu saameyn ku yeelay marka hadii maranka Baabul Mamdab oo sida uu ku xirmaanba dagaal ka dhaco oo uu dee xirmaba Soomaaliland muxuu saameyn ku yeelanay geer waxa sunaatay Israa'iil iyo allacnato cala yahuud oo macnadu yahay nacdali kurkada haato yahuuda بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونعكسنا خيارتنا داون إنساي كسر دوا هذا برنامج شهر كويك دونا حالته كسر عصبنا تي بدع عسكر هنا مربيوت كا بالمبدب أو حطين تا يمن كده قال ما يشجعين إني ويرر يعني مراكب تلقى لي هاي تلك إسرائيل هرن تاسيو خطر وين دوني دقوا هذا هذا برنامج كان إلى فرقين دونا قرية كان خضر حسن نور وصدق لنا قدوميها أورك مراكب تسمالن نصدق لنا كم ده برياشة كم عدد تلك مجالد ببرا وحكنيك خضر سودو مركوري إبراهيم آدي أبل ما صنط هاي أديك يو TV-ga codka bariga Afrika aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen iyo martiqaadkaad ay ugu martiqaadeen barnaamijkaba. Khadar ma aan tahay hadii aan ku bilowno bal arintaas maxay Soomaaliland in saameyn ku yeelanaysa tirada kooda. Ibraahinow intaynaan su'aasha u gudbin malaha waxa yara fiican inaan marka hore bal yara iftiimino xutiintu محيي سيد دتكو إنه لا فهمان. مركا حوتيون تو محمد و إبراهيم وحويان وكوح محيي هذي توبران أو هوبيسان أو إنت بدن قعانتا كو هايسا دلك يمن أو محيي هذي إنك سو آن الدندو آن أقوان سنين أو أي تشرتو دولة عالم كأقوان سنين هاي دلك يمن ولو دولة داسي آن تاق إيا تمر بدن با آن الهاي مركا حوتيون تو waxay aaminsan yihiin inta badan madhabka shiicada waxaana aad iyo aad ugu xoogan yihiin gaar ahaan gobolka Sacda ee dalka Yemen oo gobolkaas oo dhaca waqooyi galbeed dalka Yemen shiicada marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa population ku nool wadanka Yemen waxay ka yihiin 130 ilaa 135 marka waxa dareemaysa shiicadu inay awood badan ku leedahay dalka Yemen taariikhiyana marka aanu eegnana shiicadu waxa jirtay marar fara badan inay wadanka Yemen soo maamul jireen gacantana ku hayeen maamulka iyo gacan ku haynta wadanka Yemenna wax laga faramarojiyay ama maamulku ka wareegay 1962 sidoo kale nimankan xuutiyiinta ama marka la eego dadka shiicada ee Yemen degan xuutiyiinta waa in raahne dhaqdhaqaaqooda wuxuu soo ifbaxay 1990-maadkii markaasoo ku beegan markii Ibraahim ay midoobeen labada Yemeniyood oo kala ahaa Yementa Koonfureed iyo Yementa Waqooyi markaasuma jiraa u qabtay hoggaanka wadanka Yemen markii la mideeyay madaxweynihii hore ee la oran jiray Cali Cabdulla Saalax marka Cali Cabdulla Saalax markuu xoog ka yimi dadka xuutiyiinta ama dadka shiicada guud ahaan ba markaanu dhaano waxay dareen ka qaadeen maxayda dawladda Cali Cabdulla Saalax walow Cali Cabdulla Saalax leftirkiisuna xuutiyiinta iyo dadka shiicada isaguna uu dareen ka qabay marka labada dhac dareen kala qabeen waxay ahayd nimanka shiicada ama xuutiyiinta nuraahnabe waxay tirsanayeen inay dawladda ay kala kulmeen faquuq iyo cunsuriyadeyn iyo xuquuq fara badan oo ay dawladda ku lahaayeen ama xil ha noqoto xibo badan ha noqoto inaanay dawladda ka helin iyo in cagta hoosteeda la geliyo marka waxay isku arkeen xuutiyiintu inay yihiin dad magaraan saacadaas iyo takoor lagu hayo halka Cali Cabdulla Saalax maamulkiisa iyo dawladdiisuna ay aaminsanaayeen inay yihiin niman ku socda kursiga oo raba maxayda dawladda inay xoog ku qabsadaan oo inqilaabaan
marka laba daro former kooraba gudaha yemen ku wada sugan oo isku soo horjeeday ayeen cala abdullah salax iyo kooxda xootiinto taageera gacan dibada gacmasheeyo dibadaana way jireen oo waxa la tilmaamaa xootiinta qaar ba taageeray dawladda yemen qaar ba taageeray marka xootiinta waxa aad u taageeri jirtay dawladda eeraan oo ilaa imika maanta inuu joogno sida u taageerta xagga dawladdii cala abdullah salax uu hoggaaminayna uu taageero keli jiray inta badan dawladda sacuudiga inkastoo mar dambe iyaga laftirkooda ay isku dhaceen oo xeerkii ka dhaxeeyay midnimo soo galay laakiin kacdoonka xootiintu wuxuu bilaabmay ama ay dhaqdhaqoodii ama kacdoonkoodii ugu weynaa ay bilaabeen markii lasoo gaadhay 2004 bay kacdoon badan sameeyeen ninka aasaasay xootiinta inta badan la yidhaahdo waa maaska xootiintu la aqoonsan yahay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo xuseen badruddiin al xuuti ninkaasi wuxuu dhashay 1919 buu dhashay waxaana la dilay 2004 wuxuu ahaa nin ibraahin oo hoggaamiye siyaasadeeda soo kale waxaa hoggaamiye military buu ahaa ama hoggaamiye ciidan buu ahaa soo kalena wuxuu ahaa hoggaamiye diimeed buu ahaa sidoo kale markaynu ka hadlayno inuu hoggaan siyaasad ahaa waxaaba inuu tusaysa markii labada yimaanood ay isku beereen sagaashamaadkii baarlamaanka ugu horeeya waddanka yemen waxaa la doortay 1993 marka ninkan la yidhaahdo xuseen badruddiin al xuuti xuutiinta aasaasay ibraahinow waqtigaa doorashadii la qabtay 1993 wuxuu ku soo baxay baarlamaan doorashadaasi ku guuleystay marka waxaanu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka yemen maxay ahayd markii dambana kacdoonkii uu horkacayay oo hoggaaminayay baanu ku dhintay saad magacna ka arkayso waa ninka runtii ay magaciisa qaateen ninkana ka hadlayna la dhahdo xuseen badruddiin al xuuti marka magaca xuutina waxa weeyaan waa qabiil ka mid a qabiilada carbeed ee gaar ahaan dega waddanka yemen ninkan xuutiinta aasaaseyna uu ka soo jeedo arrinta kale yaradan xusuud mudan waxa weya ibraahin oo nimankan waxay leeyihiin calan u gaara oo aan ahayn calanka dawladda yemen marka calankaasi waxa weya waa calan caddaana waxaana ku qoran shan kelmadood marka kelmadda ugu horeysa ku bilaabantaa waxa weeyaan allaahu akbar oo macnaheedu yahay ilaahay baa wax walba ka weyn kelmadda ugu dambeysa shanta kelmada ugu dambeysana waxa weeyaan kelmadda ah annasru lillaah oo macnaheedu yahay guusha waxaa iska annasru lilislaam sore annasru lilislaam oo macnihiisu yahay guusha waxaa iskale muslimiinta kelmadaha kale ku qoran meesha waxaa ka mid ah almowt lil amriikiya oo macnaheedu yahay geeri waxay sugnaatay maraykanka almowt lil israa'iil geeri waxay sugnaatay israa'iil iyo allacnatu cala alyahuud oo macnaheedu yahay nacdali kurkood ahaato yuhuudda sidoo kale magac kalena way leeyihiin oo la yidhaahdo nasrullah marka taariikhdooda intaas aynu ku soo koobayna ibra iminka xiisadda taagan iyo dagaalkan ay ku baaqeen iyo marabiyoodkan ay yidhaheen waanu xidhanaaye baabulmabdab bal maxay uga gol leeyihiin maxay diidayiin maxay doonayaan ibraahinow waa su-aal fiican saynu iminka taariikhda marka ka sheekeynay baanu ku xusnay 2030 bishii octoobar aynu soo dhaafnay xootiintu waxay ku dhawaaqeen in ay dagaal la gelayaan dalka israa'iil sababta dagaalka u gelayaanna way sheegeen oo may qarinin waxay idhaahdeen waxaanu dagaalka kaga jawaabayna waxa weeyaan dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer falastiin gaar ahaan jabhada xamaas ee ka dagaalamaysa marinka qasa marka waxaanay ku dhawaaqeen dagaalka inay wadayaan ilaa inta israa'iil dagaalka ay ka joojinayso dadka masaakiinta ay leynayso iyo xasuuqa geysanayso israa'iil ilaa inta ka joojinayso sidoo kalena go'doominta ay ku samaysay reer falastiin ay israa'iil ay qaadayso intay labada arrimood ay israa'iil xalinayso inaanay dagaalkooda marnaba istaajinayn bay ku dhawaaqeen marka riisanka ugu weynee dagaalka u galeen waxay ahayd inay gacan siiyaan ama magaraansi ay garab istaag u muujiyaan walaalaha marka reer falastiin markay dagaalka gelayeenna istraatejikali waxay qorshaysteen qaabkay dagaalka u galeen inuu noqdo inay markaa israa'iil gudaheeda ku weeraraan diyaaradaha loo yaqaano droniska iyo gantaalo laakiin markii dagaalka ay bilaabeen xuutiintu waxaa caddaatay in droniskii
iyo diyaaradaha ku weeraran Israa'iil in aanay natiijo fiican ama magaranaysa dagaalka sidii ay rabeen u noqon waayay taasi caqabad kala kulmeen xoogga Mareykanka ee maartay Israa'iil ilaalinaya iyo dawladda Saudiga oo gantaalay ku tuureen Israa'iil iyo droneski ay ku dareen Israa'iil Saudiguna uu qaar soo gantaalada qaar qabtay droneskana qaar uu soo daadiyay Mareykanka Israa'iil la qaar ay daadsi marka taas waxay ka dhigtay fashal istaraatiijiyadda dagaalka marka istaraatiijiyadda dagaalka ay qaateen bay markaa bedeleen waxaana u bedeleen iyo ka faa'iideysanaya location-ka ku taala Yemen oo inta badan ay gacanta ku hayaan oo seenu kood war qabno Yemen waxay ku taala Red Sea gaar ahaan marinbiyood aad u muhiim ah oo badda casba kugu muhiimsan ah oo la yiraahdo Bab al-Mandab marka Ibraahimo Bab al-Mandab waxa weeyaan waa luuq yar oo ciliiriya oo ku yaala badda cas waana halka maraakiibta ka timaada Aasiya ay ka soo galaan marka rabaan inay ku gooshaan marinbiyoodka Red Sea marka waxay strategy dagaalka u bedelay marka inay yiraahdaan Israa'iil waxaanu saarnay cunno qabtay waxaanu wadna taas oo ah ay leeyihiin ma jiri karo wax markaba oo Israa'iil ay leedahay oo marinbiyoodka badda cas adeegsan kara oo Israa'iil u socdo wuxuu sida ama Israa'iil alaab ka soo qaadaya Israa'iil alaab ka soo qaado raba inuu Bab al-Mandabka iyo badda cas u maro sababta ay u leeyihiin waxa weeyaan waxa la sheegaa ganacsiga ugu badan ee Israa'iil inta badan wuxuu maraa marinbiyoodkan Red Sea waxaanu inta badan ka talaaba Bab al-Mandabka ayuu ka talaaba Bab al-Mandabkuna waa marinka ee ciidiga ee ku dhex yaala waddanka Djibouti iyo waddanka Yemen marka balladkiisa marinbiyoodka laba dal buu dhexeeya waana marinbiyood aad u ciliiriya balladkiisana waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarsan yahay ilaa 29 km marka hubkooda iyo diyaaradooda Sirofood ay marinka u soo gaadhaya runtii waa meel ay aad ku leeyihiin waa meel ay aad ugu xoogayn in fact mid kale waan kuu sheegayaa badda cas markaad Ibraahim oo maabka iyo khiradaad eegto waxay u dhararsan tahay jihada waqooyi ilaa jihada koonfureed marka jihada koonfureed waxa ku sameysan marinbiyoodka Red Sea waxa ku sameysan Bab al-Mandabki oo halka laga soo galo marka laga hadlayo marinbiyoodka Red Sea waxaana ka soo gala maraakiibta ka timaada Aasiya waana jihada koonfureed jihadiisa waqooyi markaa tagtana waxa ku sameysan Suez Canal halka Suez Canalku waxa weeyaan waa marka la maro Rirsiga marka la marayo ee Bab al-Mandabka laga soo galo ee la sii dhaafayo marinbiyoodka Rirsiga waxaa laga sii baxaa Suez Canalka laga baxaa marka Suez Canalku waa isaguna waa marinbiyood kale oo isku xidha marinbiyoodka Rirsiga iyo Mediterranean Sea-ga marka Mediterranean Sea-gana maraakiibta Yurub ka imanaysa kuwa Yurub ku socda ayaa isticmaala soo kale hadana waxaa looga sii talaabaa badweynta loo yaqaan Atlantic Ocean oo iyaduna leh koonfur iyo waqooyi marka Atlantic Ocean-ka qaybta waqooyi waxay ku beegan tahay oo ay martaa wadamada ku yaala qaarada America qaybta waqooyi Atlantic Ocean-kana waxaa ku yaala wadamada Mareykanka ama qaarada Mareykanka qaybta Koonfureed marka markabka su'aalaha Aasiya ka soo baxa ee doonaya inuu tago ilaa Amerikada waqooyi wuxuu soo marayaa Bab al-Mandabka Bab al-Mandabka horku soo dhaafo wuxuu galayaa Red Sea badda cas buu galayaa badda cas markuu galana wuxuu galayaa Suez Canalki buu galayaa Suez Canalki markuu galana wuxuu galayaa Mediterranean Sea iyo Atlantic Ocean-ka dhulkaas uu galayaa marka marinbiyoodkan ee loo yaqaan Bab al-Mandabku hadii uu xidmo waxa caqabad ku noqonaya Suez Canalka marankaasna automatic buu xidmayaa because of markab kasto Suez Canal ka soo talaaba wuxuu baahanayaa Bab al-Mandabka inuu ka baxo marka checkpoint-ka nimankaasi ay controlayaan waa checkpoint aad u muhiim ah oo dunida isku socodkeedii qayb lixaadka laf dhabar u ah oo runtii aanay dunidu marnaba aanay ka maarmin Ibraahimo geographically marka dunida eegnana marinka lamida ama xataa u soo dhow oo la heli kara ma jiro Bab al-Mandabka iyo ama marinbiyoodkan ka hadlayna Red Sea marka Bab al-Mandabka de Red Sea bisna ku dul yaala xaggana Red Sea waxa ay ku dhamaatay Suez Canalka marka intaa ka dhaxayso dhan dunida isku socodkeedii badeecadihii iyo ganacsiga caalamka oo dhan ayuu pointkaasi muhiim u yahay ama marinbiyoodkaasi muhiim u yahay marka sababta labaad marka laga yimaado sababta koowaad aan ku sheegnay inay u heelinayaan walaal garab iyo gaashaan siinayaan reer Falastiin ujeeddada labada kale waxa weeyaan waa inay muujiyaan
ما دام أيهين شبه أمام تقعنا أور أنا إذا قنصنين وضك يمنا أنتي سبلاً قعنت كوهية إن أودو دبرتن كومتشيا الدنيا أوتوسان إن محل هذي إبراهيم بيود مهمة أي رنتي كنتروليان أو قعنت كوهية وولبا إبراهيم كم إذا برجع له سمعنا نحوس هم يكون اللي مركها هدي مركا باب المبدب وسدا وكحرمة بطل على كنده أو دي وحرمة سمعنا نحوس هم يكون يلاني يدكدي بربري يدي هولي سو سو حلو سو السنين إبراهيم هو سؤال شو سؤال في عن هدي نشوف توك قبل كسر دوانو هرتا سمعنا لان وحنو كم من هاي بش عالم كانوا كم منها ولو أن سمعنا لان ده أن لا قنصر هذانا وحنو كنا الله بحي هذي ده وضم العالم كأنه قريب كنا كأنه كم منا مركا كهل إنه سومالي لان مركا سومالي لان سامين تا وحرن هذو بربيوت كانوا حرمة وكوي يلانه وضم العالم كم بدل ميدا أيوم بينا كأنه كوي يلانه يا ولو بينا كوي حنو كتشرنا وضم هذا مارتة سيدا خطرتا وهذي مركا كانوا حرمة أو سي سامين دون مركا دنيا وحالة المامة ويران الله فري أفرتهم وطن سقو مربيوت كانوا هذو حرمة عالم كده سامين حن كوي يلان دونا haddana wuxuu si gaar ah u sii saameeyay saameynta ku sii badnaan doonta walaalada ila 44 wadan marka 44 ka wadan ee hadii marankaasi xirmo oo saameynta ku yeelanayo ayuu horta ka midnaa marka koobay way saameynta maxay tahay saameynta saameynta marka maxay hayday uu yeelanayo waxa kamida marka koobaad de waxaan ka warhayna maraakiibti shipping companies-ka ama ma taqaana maraakiibtii waxaan jiraa shirkadii maraakiibta lahaa ee dunida ugu weynaa ee badeecadaha iyo alaabaha dunida kala qaadi jiray intoodii badnayd waxay joojiyeen inay isticmaalaan marinbiyoodka Red Sea marka shirkadaha isticmaalay joojiyay hadaanu soo koobno wax la dhaadaa ugu yaraan tusaale ahaan marka laga 10 ka shirkadood ee ugu weyn kambaniida shipping-ka ugu yaraan 7 kamida ayaa waxay soo saareen wartamartiyeed ay ku joojinayaan inay isticmaalaan marinbiyoodka marka shirkadaha joojiyay waxa kamid ah shirkadaha loo yaqaan Costco waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo MSC waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo CMA waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo Maersk Line waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo Evergreen waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo Habag waxa kamid ah shirkadda la yiraahdo HMM waxa soo dhana waxa weeyaan waxa kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ee badeecadaha u kala qaada wadamada caalamka gaar ahaan Yurub, Mareykan, Afrika, Asia oo marinbiyoodkana ku goosha. Marka shirkadaha soo dhan ayaa waxay joojiyeen ku dhawaaqeen inay joojiyaan inay marinbiyoodka isticmaalaan. Marka taasina inaga laftirkeena waxay nagu keenaysaa saameyn bay nagu keenaysaa. Saameynta inaga nagu keenaysaa ayaa waxa weeyaan caalamkana ay ku keenaysaa runtii waxa weeyaan in uu ruudkii ay maraakiibtu isticmaali jireen maadaama marinbiyoodka rar sida la joojiyeen la isticmaalo. waxay noqonaysaa marka maraakiibti inay ruudka ay isticmaali jireen ruud kale ka dheer wada kale ay maran exactly wada kale wada kale ka dheer oo imiga tusaale ahaan wax laga yaabaa halkan awl ka isticmaali jirnay rar sida in la isticmaalo maxay ay gacanka aadmeedo kale in isticmaalo oo salaam dadna tusaale marka horku ay sheekay maado ama yurub ka imaado in la keeno alaabti Cumaan oo kale ama salaala lagu dajiyo salaala laga soo qaado inay berbersa ku timaado marka taas runtii inaga waxaan u keenaysaa ruudkii ama marinbiyoodkii ay maraakiibtu noo soo mari jireen inay marka uu aad u dheeraado oo uga dheeraado ruudkii intii markii hore waxaan ugu soo gaar jireen marka ruudka dheeraaday ama marinbiyoodka oo fogaaday la soo maray wuxuu keenayaa kow maraakiibtii inuu dhilay ku dhaco oo maxay ahayd time-kii maraakiibtii noogu imaan jirtay time ka dheer inay ku imaadaan waxa kale oo dhacaysa maadaama marinbiyoodka uu noqday mid masafo dheer la soo maray oo noqday maraakiibtu waxay isticmaalaan shidaal badan shidaalka badan wuxuu qaali gareynayaa lacagii noolka ee alaabta lagu soo qaadayo sidoo kale waxaa kor u kacay oo maraakiibta isaguna imika ku qaali garoobay dhacdada imika soo kordhay wixii la odhan jiray insurance cost-ka ama lacagii caymiska marka waxaas oo dhan markan isku geyna waxay keenaysaa in qiimihii noolka maraakiibtu alaabaha badeecada ku soo qaadayeen ay berber ku keenayaan inuu markaa uu qaali garoobo waxaana la tilmaamaa tusaale ahaan konteerka ee gaaban ee 20 feet-ka ugu yaraan waxa ku kor dhiba la dhadaa ilaa $750 ka foodiga dheerna waxa ku biiray ama ku biiri doona lacag gaadhaysa ilaa $1,500 marka korodhka faraha badan le ku kordhaya qiimaha noolku
وحصو كل صار سومالنا يلسو دكتو أو عدي تاي عنتوين كي عدي تاي شلال كي عدي تاي وحولبا ده قرش شال يوم هاي هذا وحيابه خطرته على جور تجي على سمينا أردت قلها خطرته بدن لوحو يعني حدي جناسية يعني عدوم كل اللي إنه حيوان أو وده يستهجبه ده أردت نوح يجي نص سمين خطرك وكان يس ميسانية دي يدخل يجي قرنك أو إبران صار كور قبته دي ميسانية ده وقف فرح بدن له وضن كوه كسر حرته كستم كبربره أركاد دي بدعدي كستم بربري من أي استهجان أو أي رضان تأسنوا حي كنسة تولد اللفتر كذي الدخل كذي هي ميسانية دي وقرن كوش قينه ونها صلع وكوي ماتوا خصوصا ميسانية دنو كان سنة يا إن ده مشاريع فربضنا قرن كوه قرش سنة عمل ربين لا قرش يعني لقطة 2024 إن ما جرنا ساعة ده خصوصا وكوي مات أما سيد لو قلت لك على اللفلن كروي مركا سامينو بدين لكن تسيك سوك بينا إن شاء الله مركا إمك مركي مركا خرج كوه كرلي مراكب تسعة شكت العات هسكو كرلي آه سو شدي يرهاشين كي تدكش ده الله يوحي سمعنا لسه دقي سيبا آه سو ما الله والله ما يو سادتك سامين حقوق ما يلا سارك إبراهيمو نهرنتاوي أسعار تودن وحلقي عبا وإن قال الجرو هم متقانا سحر بر إنه يمادو ولبا ده سحر بر كسوح نقدر نعمل سوق حقوق لوجد دريم تونه معلومات صار صعدة هذا يقدم بيسا سنة كعسب بلوجي سجنوري أدب لو دريم تونه هذه أنا كواصل هر مرنبا لكن أنت أسوح إبراهيم عمر بكوح أنت هاي حالدة كشرتة محايدة بدعس وآخرنتي حالدة أن ميل تجنين وصعد بصعد كقدم بيسا الله جلي سوي كعسب مركا هذه حالدة يسوح ما تنا ويكسوح ما نسا هذه مرنكا إيو خلافك التاجن محايدة هذه أرمان ككعان هذه اللي حلينا وعالمكم ما تقعنا سيم ذي سنة وحلينا وحلقي أبا إن أي محاي هذي نلاش سيدي دي وحول با سيدي كن نغضانا وحبا أنا قال قروب سامين تانا وكهل لنا نماها وحسن مال لانو كليا وقارا لكن ما وح ودام هذا عالمك يلابوه ذا يسوم ريتشرين مرن بيودي دا حرمي أما خطرتو يكترتو سامين ايا ayso waxa baahan somahay in laga diyaar garoobo bulshada iyo xukuumadda Soomaaliland iyo dadkii Soomaaliland madama saameynta aan wali degreen hadan wajiyo bankalba yeelanaysa soo diyaar garoobo baahan Ibraahimo aad iyo aad baan maasan tahay ha diyaar garoobo loo baahan yahay marar fara badan bad xidhanno hore ay nagu dhacay oo COVID-19 oo kale wadiga uga in maxayda dunidu shutdown uu ka dhaco wax walba istaageen marka wax walba istaageen waxaan wadamada ugu urka badnaa ee caalamka Soomaaliland markaan ka hadlayno sababtoo ah Ibraahimo waxaad ogtahay wadankeena 100% waxaan cunayno waxaan ka soo dhaafsanaa dabada raashikeen cunayno mariyaan xidhanayno kabaha shidaalka wax walba waa la soo degnaa marka digniino hore laga bixiyay waqtigaas oo dadka laga leeyahay maxay ahayd qaabkan aanu maartay deegaanasiinu yahay wax ka bedelo oo xaqeen wax ka soo dhoofin lahayn mar walba aynu bedelo wax soo saar marka waxaad moodaa ilaa imika ganacsatada iyo maxay ahayd dadka ma taqaan hoggaankeenno haya iyo dadka caadiga ah inaan ilaa imika khatarta aan maxay ahayd marnaba aan lagu baraarugsaneyn mar walba hadalada iyo maartay tolooyinka la jeedinayo waxa noqdeen wax inta la dhigisto aan la weelano la iska dhaafo marka imikana markala waxaan ku adkaynaa Ibraahimo arintaasi saas sheegtay ka diyaar garow u baahan tahay waana arin maartay qaran ahaan in loo wajaho u baahan in isku tashaneen u baahanahay waxaan Ibraahimo u baahanahay at least inaynu noqono dad cuntooda la soo baxa cuntada aynu la soo baxnaana aynu noqoto mid aynu kaga maarmi karno baastada iyo bariiska iyo waxaanu dibadda ka keenayno oo aynaan garaneynin cid ay noo soo sameysay wax laga sameeyay toona oo maantana runtii taxanno farabadan runtii inuu keenay marka anuu dadka waxaan kula talinayaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsata ahaanba in aynu joojino cuntooyinkan aynu dibadda ka keenayno kookeyn bariiska iyo baastada oo dhulkeena aynu maalgalin ku sameeyno oo biyaha dhulka hoostiisa ku jira aynu soo saarno inuu beero u dhaqaaqno oo raashigeena ceeshal wadaniga la yaqaaneen u garaneeyna inaan la soo baxno oo cunista cunto la soo wareeday aanu cuneyno aanu ku bedelno cuntooyinka localka aanu isticmaaleyno waad ka warqabtaayo xeeb iyo bad dheerna waynu haysanaa oo kalunka ka buuxo iyada laftirkeed waxa naga hortaagay ma jiro Ibraahimo inaanu kalunka la soo baxno oo halkan maalintii baasti bariis ku qadeynayno
aan ku bedelno kaloon kaas oo caafimaadkeena iyo nolosheena iyo taubadkeena runtii een maxay wax tar weyn u ah farintaad u dhameysay khadaro ee bulshada baad la wadaagayso iyo taladaaduba maadaama xaqi maraakiibta arrimahan aad taqoos ku haysato sidoo kale marka wax la soo degno kontinada la ino keeno iyagoo maraha dad dib loo celiyo wax loo gurtay dad oo taasna ay ka tarjumayso wax soo saar la'aanta Soomaaliland haysata Ibraahimo runtii waa saad sheegtay halka wax soo saarkeenu ka taagan yahay waxa ka tarjumaysa dekedena barbara ka tarjumaysa xagga wax soo saarka seenu kana si ugu tarjumaysa waxa weeyaan ugu yaraan wax laga yaabaa hadeenu maanta bishii hadeenu keenno 60,000 oo container oo barbara ka soo dagaan 60,000 ee container barbara waxay maneeyay Ibraahimo iyagoo buuxa oo alaabey ku jirto badacad ku jirto 60,000 container waxa laga yaabaa wax alaab ku jirta inaanu ka goranay inuu cunayn isticmaalo 60,000 container hadana inagu waxaanu caalamkii u iibgeeyay inuu ku rideyna ma jirto iyagoo maran noqon hadana waxaanu dhoofeynaa iyagoo maran marka wadamada kale marka eegto wadamada qaar kood maanta waxay leeyeen container wax ku ridaan oo marka qaar kood Ibraahimo wax laga yaabaa dad alaab China ka dalbato ama Turk ka dalbato ama India aad ka dalbato ama Brazil aad ka dalbato ama wadamada kale aad ka dalbato marka qaar kood wax ku dhici karta in lagu raa container ba lama hayo because waxay ku leeyeen wixii containers wada ka soo galay dhamaantood alaab baa lagu galay iyagoo buuxa bay dhoofeen xagga Soomaalilandna containerada markay imaadaan iyagoo buuxa iyagoo maran ay ku noo ay noqdaan marka runtii taas waxaanu tusinaysaa wax soo saarka halkeenu ka taaganahay marka waxaanu baahanahay in aynu inaguna fikirno oo maxay ahayd tala qaran la isugu yimaado oo arrinka la rogrogo ganacsato iyo culuma iyo dowlad iyo mucaarad iyo sharaf iyo sheekh wenta la isugu yimaado in laga fikiro in dadkeena jeeyno wax soo saar ku jeeyno wadankeena dadkeena oo at least konteerada bal maran soo wadamada de 100% ma soo wada bixin karno konteerada bal at least target in la sameeyo maalin 1% had Allah ka dhige 10 konteer ama 100 konteer in lagu xisaabto bal at least weeraan bil walba in la wuxuu ku rinaan dirnaa deedna koorsimada barta laga wado marka aanu malihi one day jeeyno kale aan ku noqono ama one day turkiyo kale aan ku noqono ama one day indiyo kale aan ku noqono laakiin waxaan leenahay wadadeenu ku gaar lahayn halka wadamada horumaray ay mareen aynu wadada cagta saarno waxa mooday in la imi keenay inaan wadada iyo markii inaan cagta leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii aan ku la fogaareynay xaaladda ka socota Soomaaliyeed badacas iyo maribiyoodka muhiimka ah ee Baabul Mabdab oo martii uu ahaa barnaamijkaasi la fogaareeyay garyaqaan Khadir Xasan Nuur Hawdo oo kamid ah barayaasha jaamacadaha Berbera waxa ka dhiga sidoo kale gudoomiyaha shirkadda ururka aan ilaahda ururka maraakiibta Soomaaliland Khadir aad iyo aad mahadsan tahay sidaad waqtigaaga noo siisay oo kaamaad celin aad iyo aad mahadsan aad baan ku salaamay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121